kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhowaada channelka Haile Media. Waxaan idinka sheekayn doonaa duco aad iyo aad u qiimo badan, taasoo gaar ahaan khaas ku ah xilliga qofka uu hurdada ka soo kaco. Si aad ducadan u akhrisatid ood u haleeshid khayrka iyo wanaaga tirada badan ee aan la soo koobi karin, ee weliba gaar ahaan dembidhaaf aad ku heliso xilliyada weliba addoonku markuu hurdada uu ka soo kaco, waa marka uu dacaawo dhan uu jiifay oo Ilaahay nafta ku soo celiyey. Marka haddii aad ducadan aad akhrisid, waad ku liibaanaysaa. Marka akhri ducadani. Ducadan haddaan akhristo ku sheegi doono, dembigaaga waa la dhaafaa, haddaad tukatidna salaadaada waa la aqbalaa, haddaa Ilaahay wax weydiisatidna waa lagu siinaa. Ducadan aan kuu sheegaya ama dikriga aan kuu sheegaya waxaa la akhristaa habeenkii markaa soo kacda hurdaa ka soo kaca, sababtaa u soo kac nebigaa loo sheegay xadiis saxiix Bukhaari uu ku jira. Rasuul sallallahu calayhi wasallam wuxuu qofkii yiraahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir alxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Haddaa intaas tidaahid markaa hurdada kasoo kac adoo sariirtaada saaran, haddaa tidaa ilaahu ii dambi dhaaf waa lagu dambi dhaafa, haddaa ilaahay dambi dhaaf weydiisatid waa lagu dambi dhaafa, haddaa ilaahay wax khayr weydiisid waa lagu siina, haddaa soo kacdeedo salaad tukatidna salaadaada waa la aqbala. Ducadaas ha iloobin khayr allah ku siiya walaalahakana usiigo. Jazaakumullah khayr, baraka allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullah.